فرحاد معقول او معنى له هذه اللي قالها وحي اسلاي مركي دين عفيلتا اللي رسومالي دين تلو عفي وحي اسلاي فرحاد وين وسند كان ناس دي كروا واحد وقفر عتاسوا سند كان وحي وقفر عبدناي سيدا عدد دو هدلو هير اجوغي جعلا انا قارو ما انت قاري فثالسا يقفر عبدنا waxay ugu farxad badnaa inaan urudeydaya macallaan dhalay alxamdulillaah ilaahay mahdiis waayo waliba waxa liiga sheekeyn jiray waxa jira dadka cuno orgo baa jira dadaba dadu baa jira ila yaraantaydi baa li sheegi jiray habeenku weedana ay qabsato wiil yar oo aan dhalaad dhunta laga qaniinay sanadkan waa sanadkii macnaha abuulahayga aan ku tilaabsaday waa sanadkii igu quruxda badnaa ee soo moodo mid kale raxdaha wax yar waa dheeraanay laakiin still waa gaaban oo jeeda فرحتا ايا اشيغا ugu muhiimsan qofka bini aadamka hadaba 24 December oo ku beegan maanta ahna dhamaadka sanadka 2023 ayaanu shacabka muqdisho waxaan weydiinay su'aasha ah maxaa kuugu yaabadnaa sanadkan dhamaanaya ee 2023 waa kuwan qaar ka mid ah shacabka muqdisho oo ka jawaabaya su'aashaas waxay ugu farxad badnaa aan la kulmay waxay ahayd laba shay ugu fiican oo ah Soomaaliyo diinta laga caafiyay keda kale in qabateentii xubka oo laga qaaday iyo wadankeena oo noo xiroobay intaas anigu saanu dhashay adeer weli ma farxin ba weliga ama wa farxin ba maanin ba ay maxaa ku ugu rubadna marka imruk samaan walba ino joogtaa ma ayo naga dhamaato ee waxa sababay dhacdooyinkana soo maray ee mahartada ah ee la soo garaasanay ee ilaahay imkana daba socdo way maxaa ku ugu rubadna marka anigu waxay ila yaabadnaa habeen weed dhacda ugu dhacday weligay waxaa liiga sheekeyn jiray waxaa jira dadka cuno orgo baa jira dadaba dadu baa jira ilaa yaraantaydi baa lii sheegi jiray habeen weedana ay qabsato wiil yar oo aan dhalaad dhunta laga qaniinay waa la ii yaroo wiilka dad baa cunay qof baa cunay la yiro waa caruur cunugoo dhigbaxayaa u tagay anigu maadaama aanan qofkii qaban oona arag laakiin cunugii baan dhakhtarka madiina keenay jiriska wada ogyihiin asagii duuban marka dhacdadii ugu yaabka badnayd taas ahayd wixii aan weligay beenin jiro lahaa waxa waa been ayaanu laftirkayga ugu dhacay wixii qaniin lama helin oo meesha ilma yar yaroo kubad ku ciyaara ayaa ka fujiyey qof buu haba yirheen nin buu haba yirheen cagacad oo dhalinyaroa oo xoog leh markaa way ka fujiyeen oo halkaa halbowluhu wax ugu miday cunugio dhiigbaxayaan madiina keenay waa dhowaa cb waa ku dhowaa cbm magacayga waa cabdirasaaq waxaan ku magac dheer abisle walaahi anigo farxadeyda waa iska maalinle saan isleeyahay aniga si caadi aan isaga noolahay mar walba waa iska faraxsanahay laakiin farxad macquula oo micno leh haddii laga hadlayo waxaan isleeyahay markii diin cafinta la yidhi soomaaliya diinta loo cafiyey waxaan isleeyahay farxadda ugu weyn oo sanadkan aan isdhihi karo waa wax lagu farxa taas waay wallaahi sanadkan waxaa igu farax badnaay sida cadda doo hadlo heer aa joogay jeclaa inaa gaaro maanta gaari fasaasaa igu farax badan anoo jecel inaa noqdo ganacsate shaqaala ahay ganacsataa maanta noqday meelaa furtay horumaraa jeclaa inaa gaaro maanta gaari horumarkalaa sii jeclahay insha allah sanadku soo socda inaa gaara jeclaa biidhni illah horumarkan cusub mala kulanta wax yaab ku yaab geliyay isagana oo aa aada ula yaab kuugaa keeno wax aqoon la kulmi ba kuugaa oo idhahay intaasoo mushaar oo badan uu iga dalbade jikada markuu galna wax ma aqoon waa markii koowaad ii ahayd oo qof been oo cad ii sheegaayo waxaa iigu farxad badnaa inaan urudeydaya macallaan dhalay alxamdulillah ilaahay mahdiis waayo inaan wax dhalay oo hooyo noqday taasaa igu farxadmarka ugu horeyda waan wax dhalay waaye soo dhawaa soo dhawayna wallaahi sanadkan oo soo dhaafnay waa sanad cajiib u ahaa sanad oo wuxuu ahaa cajiiba bilowgiisii sanadkii hore dabyaaqadiisii December lixdeeda waxaa lii doortay guddoomiyaha ardayda dugsiga 20 December iskool aan ka tirsanaha waaye Febraayo 10-keedna anigaa guursaday waa waxay ahayd maalin oo gaar ani ah haddana calafka dhammaaday oo hooshii waa loo gelday laakiin still waxaa ahay guddoomiyaha ardayda dugsiga 20 December marka sanadkan wuxuu ahaa sanad fantastic u ahaa aada weyn yacni xilkii ugu horreeyey aan qabto ahaa muddo weligii ah xilma qaban waa xilka aan qabto guddoominimo waxaa qabtay December ma isleedahay wax kaa yaabiyey oo aad la cajabtay aa
سنة كان وحالي يابي وعجيبة والله ما لقى صلا ياب قارنا لكن ما حسست وح قارة وأنا ما أنت حسست ولا ياب ما وح يقول فرحة بدنا محوها لو كلاتي لو دمات كده وحس هاي سنة كان كوب لاونا لو كلاتي سد حدا السماء وح أضيج عشاء أم يزبد السماء لو كلاتي أفرت بعد ما الكل ما بدنا أدا وفر حسنا هنا وزبد السماء متى كلار حس هاي وحير وديران لكن ستيل وقاونا وجدها مرحبا انا اقول لك ان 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 aan qofti laabsaday waa sanadkii ugu quruxda badnaa ee soo moodo waa sanadkii wax qabadkayga iyo mirgelintayda aan ka mirgeliyay waayo waxaan rajaynayaa sanadka soo socda meeshaan meel ka sareysa inaan gaaro insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo waafi aan publication casri ah oo ka qabtirayaa adeegyada maaliyadeed sida SAN, SAHL, EFC Plus, xawaalad taaj, bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo ku suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo bixi kartid. Waafi waxaa ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo dafaha dunida. Waafi app kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaran joogta iyo qurbo joogta.